maayirka degmada sheekh injineer ismaaciil xuseen cali oo weheliye guddoomiye ku-xigeenka degmada sheekh maxamed faarax axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada sheekh guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada sheekh ayaa saaka si rasmiya degmada sheekh uga daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba dalkani jamhuuriyadda somalilan ugu horeynba maayir ku-xigeenka degmada sheekhu halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada sheekh iyo sidoo kale mid ka mid a munaaqibiinta imtixaanka siday ayaa ardayda waxay talo iyo dardaaran usoo jeediyeen in rabuu fududeeyo iskana ilaaliyaan waxyaabaha qishka ah. Waxaan u bilaabnay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare form four iyo sideedaadka iyo afraadkaba, kaasuu maanta ku bilaabmay si habsamiya oo si aada u wanaagsan. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa xagga qishka inay iska ilaaliyaan. Ardaydana waxaan ku waaninayna war qishka un iska ilaaliya, qishku kalsoonidu lumiyaa. In badan baynu imtixaan soo wada galaynay, kelmadaad qishtaa 7 kelmadoodaad fahansan tahay ayay ku ilowsiinaysaa, wax alaale ku daraysa male. Waxaa ka socday degmada oo dhan guud ahaan iyo dalka oo dhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Dhammaan ducada la wadaagaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga u bilaabmay ee dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaantiin ha idin fududeeyo, Ilaahayna natiijada ka soo baxda midaynu ku wada faraxnaa ka dhigo. Gaar ahaan ardayda gobolka ku gashay, gobolka Saaxil iyo degmada Sheekhba si gaar ah ayaynu ugu ducaynaynaa, waana idinla garab joognaa runtii duco. Hawsha natiijada iyo risaltiga noo soo baxana waa idinla leenahay, garabkiinaanu taagannahay. Kolley idinku imtixaanka gelaysaan oo qalinka ku gelaysaan, annaguna ducadaanu idin soo miisayna haddii Ilaahay dhaahdo. Sida guntii iyo gabagabadiiyana waxaa halkaasi ka hadlay oo tale iyo dardaaran usoo jeediyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada sheekh iyo sidoo kale maayirka degmada sheekh injineer ismaaciil xuseen cali, waxaana hadaloodoodii ka mid ahaa bishii lixaad 2022 degmada sheekh waxaa 9 goobood baa imtixaanka looga fadhiistay degmada intay xukunto. 9 goobood ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan tiro isleeg sanadka, waa sanadkii koowaad ee tirada ardayda isleegkaatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. 244 arday dugsiyada sare u fadhiyaan saaka imtixaanka, 244 dugsiyada dhexe ama fasalka sideedaad bay u fadhiyaan. Degmada oo dhan markaan isku daro, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa si habsami uu degmada uga wada socdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo xafiis imtixaanaadkan kasoo qayb qaatay, hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay xafiiska imtixaanaadka, hadday tahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka oo dhan, gaar ahaan degmada sheekh oo ilaa bilowgii nala joogay saaka wafdiga uu hogaaminayo maayarkii meer ku-xigeenka iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa guud ahaan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland. Guud ahaan imtixaanka waxa u fadhiistay qaranka tiro ku dhawaa 4,000 oo arday, gaar ahaan degmada sheekh oo aan mas-uulka nahayna waxa u fadhiistay ku dhawaa 500 oo arday. Saaka ayaan si rasmi ah uga daahfurnay imtixaankaas degmada sheekh. Guud ahaan sheekh waxaa lagu gelayaa 9 goobood, caasimadda degmada sheekh gudaheedna waxa lagu gelayaa 3 goobood oo secondary ah iyo 1 goob oo dugsiga hoose dhexa. Runtii si habsami loo maanta u bilaabmay, waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala ardaydaas guul baan u rajeynayaa guud ahaan reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil guul baan u rajeynayaa insha allah inay sanadkan sidii caadada u ahayd ay kaalmaha hore kusoo baxaan insha allahu tacaala. Waxaan runtii dambada hambalyaa u diraya wasaaradda waxbarashada oo xil iska saartay arrintaas inuu qabsamo imtixaankaasi. Waxaan u dardaarmaynaa ardayda qishku waxba lagama faa'iido. Kariim Ciise Cabdullaahi Istaji, wararka telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, degmada Sheekh.